dowladda waddanka sacuudi arabiya ayaa raadinaysa dowr cusub ay ku yeelato afghanistan kadib qabsashadii taalibaan waxayna caawinad ka raadin kartaa bakistan xilli waddanka qatar ee xifaaltamaan ay ku soo baxday dalka ugu saameynta badan ee afghanistan dhahal sugaha sacuudiga maxamed bin salmaan ayaa madaxii hore sirdoonka boqortooyada turkiga u xil saaray inuu dib u soo cusboonaysiiyo xiriiradii ula lahaa hogaamiyaasha taalibaan oo uu la macaamilayo 20 sano ka hor mas-uulkan uu magacaabay dhahal sugaha waddanka sacuudiga ayaa ahaa madaxa sirdoonka sacuudi intuu dhexaysa 1979 ilaa 2010 wuxuuna kaalin ku lahaa isku xirka mujaahidiinta afghanistan ee la dagaalamay midowda sofiyeti ee kusoo duulay si ay ku warantay shabakada intelligence online faisal ayaa wax dhowaan la kulmay muallah omar wiilka ah oo aasaasaha taalibaan muallam omar kadib qabsashada taalibaan ee afghanistan qatar oo hatal yar oo xifaaltamaan sacuudiga ayaa waxaa maraykanka ammaan kaga moteystay si ay u gacan geysteen in kumanaan qof oo laga daadgurayo garoonka diyaaradaha ee Kabul. Qatar ayaa sidoo kale hore u taalibaan uga ogolaatay inay xafiis siyaasadeed ka furato Doha 2013, iyadoo taageero ka helaysa madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama. Khubarada ayaa sheegay in ayada oo la rumaysan yahay in xiriirka tooska ah ee taalibaan iyo sacuudigu uu xaddidan yahay ay Riyadh ka faa'iideysan karto saameynta Pakistan ku leedahay taalibaan. Hase yeeshee, khubarada qaar ayaa ka digaya in saameynta Pakistan ee taalibaan aysan xoog badnayn sidii hore, iyadoo Qatar iyo Turkiga ay hadda ku soo baxeen labada talamiis ka kula Kabul. Sacuudi Arabiya ayaa xirtay safaaradii Kabul kadib markii Taalibaan ay qabsatay magaalada, waxaana wixii markaasi ka dambeeyay ay ka aamusnay dhacdooyinka dalkaasi ku yaala bartamaha Aasiya. Sacuudi Arabiya, Imaaraadka Carabta iyo Pakistan ayaa ahaa saddexda dal ee kaliya ee aqoonsanaa Taalibaan marka Afghanistan maamulaysay intii u dhaxaysay 1996 ilaa 2021. Xamsad Alxaa, wararka telefishinka madaxa banaanistan. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group